بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيمبا ميلة جوكتامبا جمعة ونكسن ومركلة برنامج شدي نياد كلا سعوتين أيرو تي في وانتا وحنو كهل دونا حالة دا قبل كأوضل يا عرماها كتاقن لنا عقوبن كأما ديگان كبادا برنامج كينا وحنكو سوق عادن دونا عرما فربادن ورنتي كسل يسان سياسة دا يدقالها فالعلنتي كتميد ويرر كاقاون إدال كيتو بيه كسوق عادن قبل كأوضل maxaa halka ka jiro ya ka dambeeyay iyo waxaanu ka hadli doonaa baraaruga dhalinyarada goboladaasi barnaamijka maanta waxaa igu martay dhalinyarada mid ka mid ah dhalinyarta haldoorka reer awdal oo fadhigiisu yahay dalka ingiriiska maxamed jaamac baal waraabe oo runtii aynu mar badan halkaan aan ka wareysanay imikana wadankii ka soo noqday wax badan oo xog ogaal u yahay ayaanu ka wareysan doonaa maxamed jaamac ku soo dhawaa Aero TV السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو الرئيس وحن سلام يا مدى الصوماليات كرهان أيرو تي في يو وقاميه فيصل أبروني دياد بعد ما سوطة مودانا يسود ومركالة انتا اينان او قودة قلين برامشي دينا وحن دونا يا سؤالو عديقة قوسية انا وحكاوي ديو سؤالا شو تتكمي داخير او زيستيد اي سوي دينا يان محمد جامع dad badan waxa inay leeyihiin ama ay bay leeyihiin ninki maxamed jaamaca qadiyad iyo state farahu kala baxay waxa la arkay isagoo gala gobolka awdal jooga oo ka hadlayo wax loogu yeero Somaliland iyo madaxweyne ma Muuse Biixi bal arintaasii ayaan horta rabnaa bal inaad bulshada la wadaagto maxaa ka run ah maxaas ka aan ka jirin ku soo dhawaa markale Aero TV aad iyo aad baad mahadsantahay Sofia Brone inay marka hore soo horta waa su'aal muhiim ah laakiin waxaan rabaa bal inaan bay details u taabto ka maxamed jaamac ahaan waxaan ahay xubnihii sameeyay Awdal State 2009kii inay ka bixida dadku horta waxay qaldayaan markuu qofku wax ka baxo amba fikirkiisii aw ka noqdo inay aan halka waliba CRR tee waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed ragaadiyay in leader saxa u heli la'anahay ummadda Soomaaliyeed isma taqaano. Waxaan leeyahay shalay faylalba wax lagu qori jiray laakiin maanta wuxuu waa recording YouTube-kay ka buuxdaa cid wali oo maanta leader Soomaaliyeed sheeganaysa inta jeer ay isbedelayaan iyaga oo waliba ayna cidina ku khasbayn, cidina ku barashar garaynayn, cidina ku khiyaamin oo xor ah. xayalaha Soomaali ragadii waxa ka uka in qofka calooshiisa iyo carabkiisu aanay islahayn waxyaalaha ilaahay noogu cadhoonayo kama xana jaamac ahaan marka hadaan u soo laabto walaal su'aasha horta waxaan leeyahay waxaan halkaasi arinta ay dadku u haystaan inuu maxamed ka baxay taasi waxay ahayd arin maslaxad ah khiyaama ah cudurdaarkiigana leh haddii dadku caafimaadka qabay ay indha caafimaad qabo wax ku eegayaan sababta oo ah waxaan rabaa inaan horta iclaamiyo the reasonka Awdal State amba sababaha Awdal State aanu sameynayba ma aha wax bili aadan intuu qaado ku shaqo tago oo maamulka Hargeysa wax ku weydiisto hadday maal tahay iyo hadday mansab tahayba waa ideology amba waa fikir aanu rabnay markii aan sameynaynay reasonka aanu sameynay inuu yahay in generation to generation la iska dhaxlo ay noqoto maamul goboleed ka tirsan maamulada Soomaaliyeed sida Khaatumo, SSC Khaatumo, Puntland, Jubbaland, Awdal State waa maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedada Soomaaliyeed waxaanu iftiiminayaa marka qof wali oo reer Awdal State ah oo aaminsan inuu bahasha nooca uu isticmaalayay inay damiir darro iyo dadnimo darro tahay ninkii uu hunguri amba damac ka hayo maamulka Hargeysa uu tagi karaa qolooyin badan oo magacan Awdal State amba deegaan ahaan ka soo jeeda amba isirahaanba u dhashay dadka reer Awdal ee Gedabuursi way ka buuxaan hadaba inta sidaa u fikirayso waxaan leeyahay maxamed jaamac fikirkiisi waxaan idin kaga qancinayaa maalinta aan noqdo sidii axmed ismaaciil samatar eedigu aragtaan xaflado amba xisbiyo ay ka sheekeynayaan maamulka hargeysa anigoo ku milmay
that is the day lay oranayaan ba maalinta lay oranay maxamed fikirkiisi wuu bedelay yannin kalo ina sheekh umar gool lay raahin nimankii noo ahaa leaders ku isna bashiir lay raaho mareykan imika oo asafiir maalinta la igu qiimeeyay lo oranayo maxamed uu ka tanaasulay fikirkiisi waa maalinta la igu arko nidaam noocaas ah dhaqankaygana maaha dadnimadaydana maaha markii hore in sameeyay awdalisteena igama ahayn kan maxamed ahaan oo ilaa haddana igama ah kursina uma buko xoolana uma buko fikriyan waxay ku baysgareysan tahay fikirkaygu in aayaha ummada reer awdal noqoto taladoodu mid iyaga ka go'da deegaankooga iyaga u madax bannaan fikirka awdalisteena anuu uga faa'iideysanay fursadda uu maanta i weydiiyey Faisal su'aasha waxaan leeyahay ninka hunguri ka haya inuu ku shaqo tagow waad ku baabi'i waanad ku hungoobaysaaye fikirkan awdalisteed waxaanu u samaynay haddaanu nahay rukunadeedii inay noqoto maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedada Soomaaliyeed hadday maanta noqon weydo inuu generation to generation ay iska dhaxlaan oo waxaan ay ideology tahay laakiin ma aha wax qofna ku shaqo tagi karo qofna soo gali karo qofna ka bixi karo ku magaca midda kale waxaan halkaa Faisal uu ka cadeynayaa markay dadka taar leeyihiin tanaasulaad warniyaha waxaan aaminsanahay maxamed jaamac ahaan waxaan ahay nin wuxu rabo anan cidna ku ixtiraamin cidna kaga haybaysan cidna kagama rabo inaan magac iyo maamuus kaga helo markaan u halgamayo bulshadeyda xoolahaygaan geliya waqtigaygaan geliya marnaba igama aha cidi ha kugu ammaanto iyo cid wax kaga hel xil iyo xoola cidnaba kagama rabo maalinta aan damco inaan ka buxeen laha fikirka waan ka tanaasulayaana anigoon cidnaba ka qarsanayn oo maxamed jaamaca oo maskax iyo midirkaygaba u fayow cidi igu khasbin baan soo istaagi lahaa laakiin waxaan leeyahay arrinta maalintaa dhacday waxay ahayd arrin khiyaamo ah laguna dhaawacayay quluubta dad badan oo reer awdalisteyda oo yaqaana maxamed jaamac qofka uu yahay haddana waxaan ku celinayaa maxamed waa qofkii waye maxamed waxaanu daawanay runtii adigoo mudaharaad ka qayb galay magaalada Borama mudaharaadkaas waxaan jeclahay aad kaga diidiyeyseen hantidiinii oo la burburiyey bal halkaasi dadka u bidhaami hantidaada la burburshay ama dadkii aad la kulamidka aynigaaga ahaa khasaaraha soo gaaray intee buu leegyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay saxiixa abroone walaalo waa su'aal muhiima waa su'aasha sababtay xarigaygan equation su'aasha aad maanta weydiinaysay aad leedahay maxamed uu ummaddii waxay leedahay waa su'aasha sababtay halkan baan joogay wax master balaan loogu yeedhayay oo lagula dagaalamayay dhaqaalaha ummadda reer awdal oon gobol kale iyo degmo kale laga fulin ayaa la keenay gobolka awdal waqtiga ay hawshaasi fulaysay anigu waxaan joogay magaalada London hanti badan oo aan maal gashaday oo dhul ahayd ayaa la burburiyey adduunyadana walaalo laba sharci uunbaa qofka muwaadinka ah wixiisa lagaga qaada in qiimihii ay taagnayd lacagteeda loo celiyo iyo in loogu bedelo meel meeshii la qiimo ah maskaxdeena marnaba maan soo dhigan dadka gobolka joogaay waxay aqbalayaan arrintan labada qodobay ku salaysnayd waxay ahayd magaaladu oo ku socotay xawli oo aad u dhismaysay oo loogu talagalay in la curyaamiyo la joojiyo kow laba hantidii ummadda gobolka gobolkani waxaa loola dagaalamay intaas oo siyaabood erbood male gobolku dekeda ay dhaqaale ka soo gala male ganacsi kale male oo gobol la curyaaminayay curyaamintii waxaa la ogaaday still gobolkii inuu weli socdo dhaqaalihiisii iyo dadkii oo waxba iska bedelayn wax lays yiri ummaddii weli way nooshee waa halkii halkan ay ka dhaqaaqaysaa waxaa la soo ogaaday dhaqaalaha ugu badan ee ummaddan reer awdal inuu dhul ku jiray waxaa loo bareeray iyada oo marka ay dadku danaynayaan inay ummad aayaheyga iyo mustaqbalkeyga ka taliyaan waxaa loo dhigi karaayay walaalo extension in la sameeyo haddii loo baahdaba jidad inay kuwii magaalada dhexdeedaaba baabaacsan laakiin haddii lacala loo baahdo oo la yidhaahdo jidad kale gobolku u baahan yahay magaalada Hargeysa oo uga baahi badan lama fulina way diideen dadku waxay yidhaahdeen dhaqaale intee leeg baa ku burburaa
وليبا وكان كفا إيدي سنة يا فايسالة وسؤاشة عاد ويتسون هودنا أمارينا يا قروين بدن أو قبل كان كسو تشيدا فاوحا قبتي سوقي ويهان سوقي ويهان مركو قبتي وحا كبر برتي لعق لبا مليين بالي لعق تو بليين كبادن با كبا بالي جغوين كإيو بربر كسو قاري قبل كأوضل إيلا قولة دقالة ما يدقاله وحان هاسوستا إنن كميدة بلشيدة قبل كأوضل دقن وحو مالقاشي كاقاتي بانجيادة لوكالك دابشيل بو كاقاتي كنتون كنو دولار لباوي كوهر إنتان لبربري لباوي كدبنا وحان لغا بربريي بلكي مالقاشي كاوكو سميست مسكحيين بو قفكي او داميج جروبي سبب توعا وي كسوغي يان بانجيجي لعاكتي دين توقاتي دين تينا مهايو مالقاشي كينا مهايو marka waxa la yaabay faysalow Soomaalidu waxa tiraada tiisa badariyeela tu kala ku daran liman Mareykan iyo Kanada ku nool ayaa maalintii waxay u ololeeyeen suuqa weeyaan iyadoo dadkoogiina khasaaraha inta leeg soo gaaray ayna cidnaba iska weeyteen xarigaygu marka walaal wuxu daarnaa waxaan islahaa waxa tagi ummad xooluhuugi iyo hantidooda ku dagaalamaysa waa meel bili aadan gaaro halkii u dambeysay markii lagu guuyimaada saddex shay naftaada waa jihad maalkaaga cirdigaaga iyo naftaada man aamin seenin marnaba walaalo waxa dhici umad hantideedii la baabiiyay inay aqbasho waxa tusaale inoogu filan Hargeysa waxa jira jid la yiraahdo 150 600 oo qoys baa walaal tagaa 600 qoys إلا لو كان هدوة جيد ولي بكاس إلا قف والبا لو كان شاكا ديسي أو شرعية دي وضطا ميشي كو تالينا لطوصي لغو ما سو دك دقين ولغو ما دقين وضط استفاعي أو نول بالأركا بورا من انت عقف لقادو دنول باللو قلي أيا قف كي كلي هاتي كهالين آنيغا نقطين واحد نقطين انقبال لصو ديار صدو la yiraahdo ninkani bulshadu kicinaya har boorama macal waxan garan waayay inta aaminsan inay maamul ku jiraan anigu ma arkayo maamul waxan aaminsanahay inay maamul goboleed tahay inta la soo qaatay qabaalaha lay qaado Hargeysa lay ku jiraa waa gobol baa la leeyahay maxkamad buu leeyahay saldhigyo leeyahay xabsi buu leeyahay in allaale intaas oo dhan la iima waxa la ila orday saacad gudahayd baa wax laygu geeyay Hargeysa rajisooyinka marka dhacay Faisal waxa kowka umadna waa la baabiinaya oo de maamulka Hargeysa uu la dagaalamaya dadna dhaqaalahoodu kor soo qaadaya nin wasiir ku sheeg u shaqeeya maamulka Hargeysa oo Cabdullaahi Abukar la yiraahdo ayaa wuxuu ahaa wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta Cabdullaahi wuxuu qaatay magdhowgii loogu tala galay bulshada reer Awdo waxa la huba oo la hayaa rikoorkeegi markii uu barnaamijkaasi dhamaaday beer buu kaga iibsaday 1 million dollar ka Hargeysa halka si dadku u fahmaan Cabdullaahi Abukar waa deegaan ku kasoo jeeda lacagta uu qaateena waa lacag caynkee oo reer Awdo xagee lacagtaasi muxuu lacagtaana cadeey maxay tahay aad baad u maasan tahay walaal Faisal Cabdullaahi Abukar waxa weeyaan wasiir u shaqeeya maamulka Hargeysa wanin kasoo jeeda deegaanka saaxil waxay hayd magdhowgii qorshahan magaaleedka amba master plan-ka loo yaqaano waxa loogu tala galay 2 milyan 2 milyan ee dadka oo khasaaruhu kasoo gaariyo loo celin lahaa ee dhulkooga qiimihii uu taagnaa la siin lahaa wuxuu ku shubtay jeebada isaga oo yiri cidnaba lama siinayo wax magdhow ah lana mana weydiin karo والله هو بيرتاسي دولت كهرجيسي كتالا و مليون بوسيست سببه حيل كلوغا قاداي كميد اهيد ان اسغي موسى اسكو قبسدين لعقت موسى كان بيسنا كويري سنا ما بخيني كوري لعقتي مو قاتاي بير بو غشداي 1 مليون كي كلنا جيبديسا كو دحداي هلكاس انا حيلكي كا قادين مامول كهرجيس واي هي ان هلكاسي انو برنامجك قيبته هور سو غنانو ان وهاف يو جو وا لوغو يري دبدنده هرغيسا لوغو گيي خاري گاغي يي ماركادو سو كوبايو يو قابكي لوغو سو دايو سو كوب كوسو
أدب هذا ما أحسن تعرف فيصل واحد نقطة ولا على بحلي جيي هرجيسة لا بقى قبل ما السوق عطي وحلي ريك عند دوينون إن كان وضع أنا جو أكود دو ضايع هنتي ذا كبر برتاي ونقولي بكود دو ديني مدن قارة أنو له هاتي دي وود ده قال ما هي قبل كدن عدي أي سامي سي أدنى عليه هاي وارك حق وحين أولين هاي إن حوله هني لينور عليو أم بلينور قبته ماله دكانت هرجيس علي جي ميلسي أي دي دلعي راهو لوجو ثلا قالي هرجيس هذا أوديسي دولة دين إنجليز هل كامر كان كتيري لبعضن معلومات حليه ورجي حبس قد حيا هرجيس كدبنا وحوض حلي وضياش الدقن كا قبل كأوضل إيو ما ملكي هرجيس وحل سكوت رجعين ليسود دايو كدبنا وحين نقطعين لجو لباب بلود كدب هل كاسون كتيري لبعضن معلوماتي هل كان كلون كتيري وقال إني أفرطن معلومات لحدن كام معلومات مركي ليسكوت جاي وحل هدي محمد ليسود إني يا وليسود داي حنمود داي إن مقدو يو لإير رادين يو تعدقي اللي يقول سمي وحين نقطعين لا يرادو وحين بحنا إنا حال مرين ومحين نكا أبالنا قينا وحين نكا أبالنا قينا سيدين تالا وانا يبو حيقا مقايهين حولا حيقي لإيقونا تعدي وحارق عدالة الرؤة اللي يقول سمي الحاصل وحي ودع داي سيدي بلشيد داوتك فيصل وحارق حاصل marka meeshii adiga magdhow lagu siin lahaa xaalmarin lagu siin lahaa adigiba waxaad noqotay inaad nin gar darantahay oo dabadeedna lagu yiraahdo waa inaad muuse bixi amaantido waa inaad dawladda amaantido ma sidaas ay wax u dhacaan anigiiba dambiile noqday waa boolashays bixiyay ya waan gartay waa yahay barnaamijkaasi ama qaybtaasi qaybaha dambe barnaamijadeena ayaan runtii aanu kaga hadli doonaa maxamed lixda maalmo kadib waa soo baxday قبل كأول بس كسر نقطة مدة جوكتي هذا سوق كبير قبل كأول دت بدن وحيس ودين يان وحدت كأمسيي علماء دي أقوياء كي سياسيين تي دنيار دي ولا ولا أمسيه وح كستو الله هذا سوق كبير قضابين يانا مع وصل دق أما جندي قا وعدت كاسي لا أمسيه لا بقى الرموض ما فيش الأول على جندي قا نمبر 1 أنت شقالها وحيلا أمسينيهين أفكي فكر كيس عافيمات قابو عبرة السيدة عافيمات قابا كعبرة السيدة هذا أمدن دلميغان يدلين كان كهذل وحيلا قونا يساين لو تارجت غريو أمبا شخصي أهان لو أبارو شقوين كيسي هدو إفن شوغو شقوين كبرايفت كاه وحيلا تغيا كمبنيغا كمبنيغا للي هدن كاشقادة كيري ويدو أديغا هيا تعادي فربضان يا دباتا فربان لكل مدونه ولا هو شقالة مامل كارجيسو شقينا هنا وبكسي حال دوين هنا يقول مدواتا أرنت الله بعد ولا هلا واحد شيرة وحبريرة الله يراه إمكا تسألن كتسيا دتك قبل كدقين واحد آمن سيهين إن مامل هرجيس الله يراه ده والديمقراطية ده اللي وراجعن لكن إنه نشرين وحنكو عضينا يا قفقة هرجيسة شو؟ تصالح محاين قدام بيجي سوامالي تراها. كان عشبيل باول حكاية اللي ما عنده ويتو. أرنتن دكده. إن أو قرن كسوامالي الحق ولي هي من عدك لصحيح كريم. ورييير أو إنن دعيرة أو غير أو ضلا. أن ويتسو ولي بكهرل. أو ري جدد وينها ولا على عبير عيي. إحنا نقطين حبس جمانت بورا مكشر. ومض مركع الله بين نقطة. إن أشقين يسمون ملك هرجيس وكنت عدي يسه وحقوق ذو دي يحق إلى حيد أمضاني دول مضي أهنا نتلي سنة قبل كأول قبل كان متلا لكن إن تانا وحن فرين أدري يا لأن يرتى قبل ك يدتك قبل إنت هذا فرين توين نظم بينه تا هذا بدأ هذا كسر أت بعد ما أتصنت هاي سعفة برومنة وحن مركا ولا على وسع له لا بدأ قيود أيدتك إنتو ذب بضاني و أمسينهن علماء ذنا عن أصل لابط تقومهم سواء علماء نن إلهي كب قوايو بلا آذن وحبرضي دني مدي سوى هلك وجوه سيسي حيالها نسكو قبسين شرني وحكوا كا علماء ورنت أتكهر ليسان
wax aanan meel bajirin abnigeena nabadeena aad ku celcelinaysaan tacaddiga iyo dhibaatadan lagula kacayo bulshadan gobolka ka hadloo xaqa ku adima ma joogo run baan kuu sheegayaa sheekh keli haataa gobolkaa joogo ka hadla culimo kale oo ka hadashaay ma jirto alla ilaahay ilaahay iyagu la xisaabtami doonaa baan leahay because xaqu cadaalad darida waxa keena xaq darada colaada waxa keena xaq darada dadka marka lagu tacadiyo waxa keenaya xaq darada haddii laga hadli waayo wixii qofkan xaq u lahaa oo ilaahay uu kala saaray xaq iyo baadilkii ay ka hadli waayeen culimmadu maalinta qiyaama ilaahay igu weydiinaya dulmiga iyo tacadiga ummadda haystan ilaahay uu kala xisaabtami doona wayahay qaybihii u dambeeyey barnaamijka ayaanu runtii ku sii siqaynaa aan maanta kaga hadlaynay xaaladda gobolka iyo arrimaha ka soo cusboon dhinaca badda oo aanu goordhow geli doono mudane maxamed jaamac gobolku dad aada u tiro badan oo de million iyo bad dad ka badan ayaa ku nool ayaa la yidhaahdaa bulshada qaybaheeda kala duwan gobol waliba dadka qayb unbaa u hadasha ama siyaasiyiintaa hadla ama odayaal dhaqameedyada hadla ama culimmadaad ummadda hogaamisa gobolka abdool intiiba waa ay gabeen odayaal ma jiraan siyaasi ma jiro aqoonyahan ma jiro marka aad maadaama aad dadka dhex gashay labadaa arrimoodaad ka hasha marka laga yimaado gobollada meelo badan bay ka jirtaa cadaadiska noocan ah laakiin lama arag meel qof xuquuqdiis iyo xaqiisi iyo noloshiisi hantidiisi la burburinayo caruurtiisi iyo hablihii cawrada ahaa gawaari habeen mudo lagu qoranayo waxaasoo dhan marka aad kala hadasho dee khasab ma ahan qofku inuu baqdin uu xarig un ka baqo laakiin qofku waa inuu dadnimada iyo waayo shaksiyadda iyo damiirka waa meesha ugu dambeysa qof ku dagaalamo labadiiba waa laga faramuroojiyo bulshadani marka dhalinyarada maanta soo kacaya doonaya inay asaagood la tartamaan maxay kula tartami karaan haddiiba xaaladaas meesha ay ka jirto aad baad u mahadsan tahay faysalo walaalo waa su-aal muhiima horta laftirkeega kuwa gobolka jooga iyo kuwa dibadda joogaba iyaga laftirkooga waa inay daraasaad ku sameeyaan dhibtani halkay ka socotaa dhibtani waxay ka socotaa kuwa u shaqaynaya maamulka hargeysa kama liitaan bulshada gobolka joogtay dal iyo dibadba halkay doonayaan ha joogee deegaanadaa ka soo jeedi geedkii yidhi gudinay imaad goyseene barkay baa kugu jira ummaddan waxa dulmiyey ee xuquuqdoodii iyo xaqoogiiba god ku riday kuwa u shaqaynaya maamulka hargeysa intii dhaqaaqi lahaydna faysalo siyaabo badan baa walaalo loola dhaqmayaa oo loogu tacadiyaya waxaan ku laabanayaa hal su-aaloo lahayd maxamed fikirkiisii wuu bedelay haddaba haddeen maanta london joogo sababahaan uga imiday waxa kow ka ahaa sidii aan ahaa un bangoorama ka dhex ahaa dan waxaan noqotay inaan abnigaygu iyo noloshaydu ayna suurtagal ahayn inaan joogo iyagoo arkaaya intaasoo jeer laysku dayay haddana in mar labaad la iqaado sababtoo aanuun bedelin anu haddaan hoteel fadhiyo iyo haddaan suuq taaganahayba aan leehay war ummaddu way kala tegtay soomaali cid walba deegaankeega iyo goboladeeda iyadaa u tashanaysa reerkaa beesha dhexina hargeysa iyo burca u tashadaan ummadda reer awdalna awdal gebiley iyo lowyacde inta u dhaxaysa ha u tashadaan ummaddii reer laascaanood ilaahay nasriga iyagu waa siiyey way ka tala baxeen waxaan halkaa faysalo ku darayaa markay ummaddu baaba'do inta u shaqaynaysa hargeysa waxaad la yaabtaa maalin baa nin odaya oo reer awdala intuu saxaafad soo istaagay markay bini aadanku xorriyadda ay u qaataan xorriyad darro inay may xorriyadda ay u qaataan inay inay ay tahay may xorriyad darrada markay u qaataan walaala inay xorriyad tahay xorriyadduna ay u qaataan inay gumaysi tahay waxaa kuu caddaynaysa laascaanood dib walbaha soo gaadho waxay ku dagaalamayeen inay taladu ka go'do ummadda reer laascaanood maanta magan iyo martiba way leeyihiin nin reer awdala oo odaya oo maamulka hargeysa soo shaqeeya wuxuu ku faanayay garaad jaamac garaad caliyo ma waxaad rabtaa inay sidiina markay 750 dhalinyari dhimato ma taasaad u taqaanaa waa qof kala saari la xorriyadda iyo xorriyad darrida maanta garaad jaamacali magaaladiisi isagaa ka talinaya dadkiisu way madax bannaan yihiin
عدي دونان با مرتون نقونيسا عدي دونان با مغانون نقونيسا كوحا كوحد لاينا نفتيسا ايونا مسؤولية دير قادي كريم حبلا حيرو ادير كوية هاي ايا انت بورا مالاقا قادو قبلي لغو حرحنا مركا حرية ده هدو او حيستو قميسيقا قميسيقا او حيستو حرية وايا اندرين تيدا لين وايا ايان قبي اودبي برنامجك ايان وسوق عني محمد جامع رنتي واد لا سوتا ارمها كتاغان دينا غوبانكا اما بدا امدي الصوماليين ميل جوجتبا لكعي او ددك دمير كلها اي كديديان غوبلكي اودل او نبرها سي كو دحين اما دمعا لوو ودو مغالدا سيلع او اه مغالا قديمي او امد اسلام كونن اي كو فانتو واد اوغتا وها كسوقدا شخصيات كان مامولك هرجيسة وشقية يجوا مسيهين ويا وحليل فريد أفوح ونحشو لكن مجتمع بدن يا قبل ككونال أو سان شيني لأن يرى يهوان علمه نوع البلاء إكستو وشرشق دور مال متكهر مقالة برتك يا دكوا قبتي محاضرة آدم مهم وأذتك كعيسي وما هي أرنتاسي موقف كأديك عاد كتاعك أنت هاي واسس سيدا سيدا وجوه بون هوشان لوغو هرتي كره سو دو مركلا بسم الله الرحمن الرحيم فايزلو وارين مهمه هرتا marka u horeysa waxaan leeyahay maramaha iyo dekeda seela waxaan marka u horeysa korka ka saaraya oo heerka soo gaarsiyay dawladda federaalka Soomaaliya sababtoo ah ummad reer awdal waa ummad mar walba u taagan Soomaalinimo qarannimada Soomaaliyeed midnimada Soomaaliyeed dalka Soomaaliyeed inuu mid yahay hadii ay mar hore hor istaagi lahayd oo aqbali lahayd inay awdal tahay maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedada Soomaaliyeed lagu moowada hadleen baan leenahay maanta in loo warwaro dalka Soomaaliyeed dekedihiisii xeebihiisii xeeb kamida walaalo markan iyo mar hore iyo mar kiyaa xasan joogay horaba hadaanu awdal isteedahan ahayn waan kala hadalay waxaan nidi war waxaan u baahanahay gobolka awdal inuu noqdo gobol madax banaan oo federaalka hoos yimaada si aw qarannimadiisa iyo xuduudihiisa iyo xeebihiisa intaba usugo hadii aan dib ugu laabta marka walaalo ummada reer awdal baan waxaan ku baraarujinayaan arin baan tusayaa laba bilood ka hor waxay hayd waqtigii ugaas Cabdirashiid ugaas Rooble ugaas Toodi isagoo ah ugaaskii beelaha Gedabuursi kana mas'uul ah deegaanada Gedabuursi in maalgashi ahaan oo u soo bandhigay dalka Itoobiya iyadoo halka maanta ay marayso in la iibiyo oo ciidama la keeno ayaa ummada reer awdal waxa lagu khasbaayay inay yiraahdaan ugaasku inama matalo dhaha heen la abuuray gobolkii ummadii laga dhaadhiciyay wqooyi iyo koonfur meel walay Soomaali joogtana durbaan la tumay leedahdo Habashi bayna qabsanaysa shalay haaraan bay ahayn maanta umuusa dhulkii iibiyeena ummadii reer awdal waxa laga dhaadhiciyay inay xalaal tahay marka waxaan uga digayaa waxa ayaan daraa qofka dantoodii iyo dalkoogiiba duulaanka ku ah inay aqbalaan taladiisa كي أود الشيء أود نين يي آية هو جي مستقبل كوجنا أكوري معدان فرين تيدا مركا واحد جمي مسنا وصل مركا وري سبحان الله الله عارن وقول علينا يا أمد الصومالية ملك استوي الدنيا ده في هيك كتشوكتو سيدا دن نماذ عليه تمير كله ديج نماذ عليه دن نماذ كده هان تاعي يوجد ديبيين صاح دلقات كا حب تسير عارين تلبات هنقعد سنينا dawladda federaalka gaar ahaan golaha sharci dejinta arintaa waxaan rabnaa in si sharciyad ah ay uga jawaabaan haday qaranka tahay iyo haday international community tahay arinta u dambaysan fariinta u dirayay ummada reer awdal waxa soo socota in la idin yiraahdo u dalbaadega baabiina iyo dulmigiina iyo dhulkiina la iibshi waxaan aad iyo aad ula hadlaya gaar ahaan da'yarta dhalinyarta iskoolada ku jirta ama jaamacadaha ku jirta waa xabaal idinka laydiin qodayo oo la idin leeyahay sharciyeeya inaad taageersan tihiin in la qaato
حيبهين يدلكين وحان إذن لا يحي ها أسو بحينا هنا أقبلين مدهارات كروت كدي دنتهين كغورينا ده وايهي أن واحد شراء أن مرر كوغدان بيا أدام كسيو قرب جوك بدن أو يغو قدو ده أميسان إن رنتي دولة ده فدرالكا أي باري تارتو أن يغليلي ده أما يعني دقالين تا أما قلنين تا مامل كا أود استيت oo imkana la filayay in magaalada Muqdisho tagaan maxaad ugu baaq u dirsaa qolyahaasi inay aad iyo aad baan uga mahad celinaya qolooyinka is xilqaamaya waa tala inoo wada taala cid wali oo qurbajoog ah inay ka daadagto xamar dawladda federaalka la hadasho dawladda federaalka ay sideeda uga go'aan qaadato inay noqoto ummadani ummad midnimada Soomaaliyeed ku suntan gobolkooga iyo maamulkoogana in lagala shaqeeyo dhaqaale ahaan iyo military ahaanba in la agistaago maamul goboleedka waxa kale oo ii raacda oo maqlaayo mucjiso igu noqotay SSC khaatumo oo la yiri temporary waxaad ahaanaysaan inaad joogtaan waxa ayaan daraa meel calankii buluugga Soomaaliyeed ka babanayo Kenya ne nugu ma soo biirin Uganda ne nugu ma soo biirin waxa laga fiirsanay leeyahay temporary baad noqonaysa waa meel ka dhac baan leenahay umada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa in cid walba midnimada Soomaaliyeed danaynaysa la ag istaago la xoojiyo xuquuq iyo xaq waxay ugu leedahay qaranka Soomaaliyeedna haday dhaqaale tahay haday military tahay in la ag istaago baan leeyahay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka guriga sare inta waxaan leeyahay waa waajibaadkaad u dhaarteen dhaartuyeena idin qaban waxa Soomaali godka ku ridayay waa dhaarta beenta law yaado ilaa ma iyo xuduudda Kenya ummada Soomaaliyeed dalkeegu waa inta intaad u dhaarteen waa inta maamulka Hargeysa waa gobol ka tirsan gobolka gobolada Soomaaliyeed ka daayaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinaynaa intaas oo kulan baa dhacay intaas oo jeerna horaan uga hadlay yaan dulmiin u ilaahayna idin qabsan muwaadin Soomaaliyeed oo reer awdal isteeda iyo muwaadin Soomaaliyeed oo reer SSC khaatuma marka aad la hadlaysaan maamulka Hargeysa sideeda u magacaabo inaad la hadlaysaan maamulka Hargeysa waxa u dambeeyay shirki Jabuuti ka dhacay waxa leedahay Soomaaliland Soomaaliland wax la yiraahdo ma jirtee waa dhulkii Soomaaliyeed cidda Soomaali diid ee la shiraysana idinka ayaa gudub ka galaaya qarnimada Soomaaliyeed wasana madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo cabinet-ka oo dhan waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed waa idin mid xuquuqdooda iyo xaqoogana waa inaad si mid ah u ilaalisaan ma leh aad iyo aad baad u mahadsantahay inta ayaan ku soo afmeerayna barnaamijkeena martina uu nagu ahaa maxamed jaamac baal waraabe maxamed jaamac aad iyo aad baa ku salaamay guuleyso dhammaan daawadayaashadeena waxaan leenahay waad mahadsantiin sidoo kale aad iyo aad baan ku